munaasibadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wixgelinta jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha warfaafinta shaqada iyo arrimaha bulshada wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wixgelinta Soomaaliland agaasimaha telefishinka qaranka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu soo casuumay xafladan oo ujeedadeedu ahayd soo bandhigidda filim halkudhigiisu yahay shil jacayl oo ay soo bandhigtay waaxda filimada ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wixgelinta Soomaaliland waxaa halkaasii ka hadlay agaasimaha waaxda filimada ee wasaaradda warfaafinta deeqa cali yuusuf iyo qoraagii filimkan la soo bandhigay filimkani markaynu eegno nuxurka waxaan baarsan yahay amba fariinta loogu talagalay inuu gudbiyo waxa ka ukaa dhiirigelinta daayarta lagu dhiirigelinayo in ay shaqada ku dadaalaan haddii ay tahay farsamada gacanta iyo haddii ay tahay shaqooyinka kale oo aanay had iyo jeer isku xidhin inunay shaqo xafiis doontaan taasoo aynu odhan karno sabab bay u tahay dhallinyaradu in ay idhaahdaan mar walba shaqo la'aan baa dalka ka jirta filimkan wuxuu dhiirigelin doonaa sida ninka aktarka ah ee xaggaa sare ku sawiran oo halkana goobjoogka ridwaan uu ku metelaya nin geerish farsamada ka shaqeeya gelinka hore intuu shaqeeyay gelinka dambena jaamacadda dhigta nolol maalmeedkiisana halkaa kala soo baxa filimku waxa kale oo uu ka hadli doonaa waxaa jira lugooyo ay qurbijoogga qaar qurbijoogoo dhan odhan mayno oo meel kaga dhici mayno daayarta qurbijoogga inta hablaha la soo hadlaan amba hablaha qurbijoogga inta wiilasha la soo hadlaan la iska barto khadka telefoonada amba khadka social mediaha dadna markaa laysla gooyo sawiro aan jirin laysku soo diro beer la xawsi fara badan iyo been laysku abuuro habluhu ay ka hanqaltaagaan innamada wadaniyiinta ee amba localka amba qolqoljooga ayunahan taagaan qof dibadda ku maqan taasina marka dambe ay waji kala yeelato filinka ayaynu ku arki doonaa waa qodobada muhiimka ah isleeyahay daayirto aad hawga fiirsato filinkani wuxuu ka kooban yahay qoraal scriptka ah wuxuu ka kooban yahay 410 page koobi 40 siin ayuu ka kooban yahay koobi 40 goobood baa lagu duubay 15 qof baa jilay 6 qof waxay ahaayeen supporting waxa duubay oo crewga duubay uu ahaa 10 qof ugu badnaan markaa waxaa dhammaantood ay isku noqonayaan ilaa dad gaaraya 300 agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliland maxamed xasan cali weji ayaa halkaasii ka hadlay markaa inaa u badheedhaan halkaa inaa riwaayadaha ka jisaan oo aa filimada ka jisaanna waxaan leeyahay waa hambalyo iyo horumar iyo guul halkaa ka sii wadno innamada yaryar ee iyo hablaha jilaya iyo kuwa scriptka soo qorayna waxaan leeyahay guul halkaa ka sii wada telefishinka haddaanu nahayna waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan waxaan talahaynana idinkala harimayno haddana waxaan idinku bishaaraynayaa wadarka waxaanu bilaabi jiray telefishinka qaranka markay tahay 4 galabnimo waxaa ku xigi jiray warka 5 dabadna waxaanu gali jiray 7 saasaanu wada jiray hadda waxaanu ka bilaabi doonaa wiiga bisha soo socota kowdeeda hadday lahaydmo 12 duhurnimo war baa naga heli doontaan aan daawaa ka qaadno oo shilisaal waa dhib badan yahay noogu duceeya inaanu ku guulaysano laakiin waanu u bareeraynaa haddii qaar nagaga dhimanayaan xitaa waa gelaynaa insha allah wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wixgelinta Soomaaliland cabdinaasir cumar jaamac ayaa sheegay in filimkan loo baahnaa filimka wasaaradda warfaafinta ka soo baxa wuxuu kaga duwanaanayaa filimada dadka kale ee iyaguna sidooda waqtigooda u geliyay inay day inuu wax soo saaraan la inaga yeeli maayo mudane wasiir filimaan laga yaabo inaanay xambaarsanayn dhaqankeenni islaamka iyo dhaqankeenni soomaaliyeed in la yiraahdo wasaaradda warfaafinta soo saarto soo shaabadeysay marka halkaa waxaan ku dardaarmayaa waxa weeyaan filimaanta wasaaradda warfaafinta ka soo baxaya inaynu sansargarayno ku ilaalino inay ka turjumayaan dhaqankeenni soomaaliga iyo dhaqankeenna suubana diinteena islaamka hadday noqonayso muuqaalada dhalinyaradeenu ay leeyihiin aflaamta inoo matalaya hadday noqonayso fariinta guud ee uu sido filimka laftiisu inaan aad iyo aad halka tiimka aad u adkeyno waan hambalyeynayaa wax aad u fiican baa matasheeno qiimo badan wasiirka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Hinde Jaamac Xirsi Gaani ayaa sheegtay in filimkan noocan oo kale ah wax ka bedeli karo isla markaasna wax ku soo kordhin karo fahamka bulshada Soomaaliland taasi oo loo baahan yahay inay bulshaduna wax ka fahanto wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliland oo runtii aan oran karo waa tiir dhaxaadka uu qaranku leeyahay taas oo fidisa oo gudbisa
horumar kasta oo dalku leeyahay ee loogana fadhiyo inay suuliso wax kasta oo qarankan dhibaato ku ah aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya hawsha ballaaran ee wasaaradda warfaafintu anigoon kala qaad qaadaynin ay qaranka u hayso waxaan idinku buurinayaa inaad wacyigelinta kaga qayb qaadataan dhammaan arrimaha bulshada oo aan qaybta shaqo abuurka oo keliya ahayn wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore ahna afayeenka xukuumadda Soomaaliland ayaa halkaas ka hadlay hambalyo iyo sharaf iyo karaamo aan la soo koobi karin u dirayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyay iyo dadkii waqtiga siiyay iyo dadkii la taliyay iyo kuwii taageerayba inay filimkan oo ah kii ugu horreeyo noociisa ah in laga soo saaro wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland qof kasta inta uu ku leeyahay waxaan u aragnaa filimkan filim waafaqsan dhaqankeenna suuban diinta Islaamka iyo wacyigelinayana dhallinyarada ama habl ha noqoto ama ha noqoto wiilale in ay wadada jacayl keliya ma laakiin waxaa ku guda jira in la shaqaysto oo aanay shaqadu runtii ceeb ahayn waxaa kaloo ku guda jira inaan gabadhu waqti iskaga qaadin sawira qof soo diraya kooxdii soo matashay iyo ciddii fakirkan ka dambaysay iyo dhammaan ciddii wax ka soo qabatay mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira haween iyo marti sharaf lagu soo casuumay waxaana wasaaradda warfaafinta ku bogaadiyeen filimka noocan oo kale ee soo bandhigtay iyagoo sheegay in halka laga sii wado filimaanta noocan oo kale ee bulshadu wax ka faa'iidayso ugu dambeyna hagaasimaha waaxda filimada ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland deeqa cali yuusuf ayaa hagaasimaha tv-ga qaranka Soomaaliland maxamed xasan cali waji ku wareejiyey filimkaasi halku dhigiisu yahay shil jacayl oo ku jira canjelada iyo buug kaasi oo loogu talagalay in ay bulshadu taariikh u noqoto xafladan ayaa ku soo gabagabowday habkii loogu talagalay waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Hargeysa